madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku booqday wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadiisi siyaasi Cali Maxamed Sandulle oo muddooyinkii u dambeeyay xaalad caafimaad u jiifay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Axmed Siilaanyo ayaa uga baryay siyaasiga in Ilaahay caafimaad sare cana siiyo, waxaana uu yidhi xildhibaan Axmed Diiri iyo Nacnac oo ka mid ah mas-uuliyiintii la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliland ayaa tabaaxay ujeedka rasmiga ah ee socdaalkooda, waxaana uu yidhi Mawlana Maxamed in Allah shaafiyo xalay markuu madaxweynuhu daawaday TV uu ku arkay Faisal baa soo duubay saaka salaadii buu yidhi geeyaan soo salaamay waa wasiir waraggii hore la shaqayn jiray aan soo duceeyey markaas saasaan u nimi Ilaahay shaafiyo. Saciid Faarax Aqjar, Kalsan TV, Hargeysa.